gudoomiyaha ka hortaga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland Faisal Cali Sheekh Maxamed iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Awale Qambi ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay baqar loogu talagalay kaydka raashinka qaranka oo xaruntaasi laga dhisayo ugu horeyna waxa arintaasi ka warbixiyay gudoomiyaha kaydka raashinka Faisal Cali Sheekh maanta runtii halkan waxaan u joognaa inaannu dhagax dhigno aniga iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud bakhaarkii kaydka raashinka qaranka oo soo maray nidaamkii dawliga ahaa processkii sharci oo ay guddidan qadnaraasyadu baahisay loo tartamay shirkadaha Soomaaliland oo dhammay ay u tartameen 20 shirkadood shirkadii ku guuleysatay maanta ay dhismaheedii bilowday maantana aanu u taaganahay inaannu dhagax dhigno bakhaar ballaaran oo ay hay'adda NATFOR yeelanayso oo cabirkiisu yahay 130 mitir iyo badh oo dhinaca iyo 20 mitir oo dhinaca iyo dusha oo 7 mitir ah runtii waxa lagu qaban doonaa oo la dhigi doonaa kaydka raashinka qaranka ayaa la dhigi doonaa in bakhaarkan loogu talagalay hadii ilaahay uu qadaro baahi badan baa runtii loo qabay oo waa arkaysan waxyaabaha meelaha aanu teendhooyin baan hadda u isticmaala temporary ku meel gaara baahi weyn baan u qabnaa kuwa kalena waa rajaynaynaa insha Allah gobolada kale inaannu iyadana tog dheer berbera saaxil iyo awdal baruntii inaan mustaqbalka insha Allah kariim aanu ka dhisno oo dhulkii oo dhan aanu u wada diyaarnay taas oo nagu talagalay in gurmad kulka ay dhibaato timaado in lagu gali karo gurmad lagu gali karo oo aan la sugi karin hay'ad ama cid guga dabadi waxay nasiisa inta badan marka runtii in aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta weyn runtii noola shaqaysay gacan buuxda nasiisay dhulka aad arkaysaan hawsheedii runtii nala gashay madaxweynaha oo runtii amarka iyo hawsha lahaa in iyo meelaha kalaba runtii dhamaantood wasaaradda howlaha guud oo hoggaaminaya wasiir Cabdirashiid Qambi ayaa runtii gacanta u weyn runtii nasiiyay aad iyo aad baanan runtii ugu mahadcelinaa sidoo kale waxaan u mahadcelinaa shirkadda Gadhyare oo ku guuleysatay tartan xalaal runtii ku guuleysatay aanan ka rajaynayno dhismahaasi inuu noqdo mid qarankan wax tara oo mustaqbal yeesho oo raandhiis yeesho sidoo kalena waxaa isaguna ka warbixiyay arrintaasi injineerka fulinaya waxaana uu yiri xafladan aan maanta ku dhagax dhigayno amba aynu ku bilaabayno hoolkii amba bakhaarkii kaydka raashinka qaranka oo loo dhagax dhigayo amba loo bilaabayo hay'adda NATFOR ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha Gadhyare Construction Company runtii oo really aanu iyagana ku dhiirigelinayo inaa tani tahay inuu dhismahan yahay dhismihii qaranka oo waxa weeye halkii kaydka raashinka qaranka loo dhigay runtii waxaan halkan ka ballan qaadayaa anigoo ku hadlaya magaca Gadhyare Construction Company runtii waxa weeye inaan dhismaha ugu fiican anigoo raacaya asbaabihii amba waxa weeye nashqadii amba BOQ-gii wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo waxa weeye iyo guriyeynta inaan sida ugu habboon ee ugu quruxda badan leh ee daacadnimo ku jirto waxa weeye runtii ay ku jirto waxa weeye si nationality ah inaan hadii lahaa yiraa dadaalkayga iyo khibradayda iyo waxa weeye waayo aragnimadeeda dhismood inaan gelin doono hadii lahaa yiraa dhismaha waxaa isaguna xarunta dhagax dhiga bakhaarka kaydka raashinka ka hadlay wasiir Cabdirashiid Qambi oo sheegay in baahi weyn loo qabay bakhaarka qaranka ee halkan maanta laga dhisayo marka ugu horeysa halkan aanu dhagax dhigayno waa arrinka ka hortaga aafooyinka bakhaarada waxaa loogu talagalay in gobolada galbeedka laga fiirgareeyo halkan Hargeysa oo bakhaaro waaweyn looga dhiso gobolada barigana in Burco bakhaaro waaweyn looga sameeyo hay'adda kahortaga aafooyinka oo aanu ka kaalinay sidii ay bakhaaro u heli lahaayeen marka hore halkan waxaan uga ballan qaadinaa wixii shaqo ah dalka hay'addu inay ka hesho bakhaaro iyo meelihii wax lagu kaydin lahaa oo aanu kala hawlgalo haddana aanu kala hawlgelayno waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga qandaraasyada qaranka oo si gacan fudud uga shaqeeya mashaariicda dalka ee dawladdu dhisayso oo dadajiya
waxaan kula dardaarmayaa hay-adda garyare inay ka soo bixi doonto hawshaas si wanaagsan u dhisi doonto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Faisal oo intii uu hadda halkan joogay dadaal badan gobollada ku maray oo kaga shaqeeyey in bakhaarada la helo. Waxaanu ballan qaadaynaa inta ka dhiman aanu dhammaystirayno. Waxaan halkan kala dardaarmayaa shirkadda iyo in ay sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay ay ku dhammeeyaan hawsha, iyadoo wasaaradda hawlaha guud injineeradeedu ay si joogto ah ula joogi doonaan. Xamed Xuseen Jaamac iyo Farxaan, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.